soomaalida ku xidhiidha baraha bulshada ayaa si aad ah iskula wadaagtay muuqaallo ay ku burburinayaan tarmuusyada ama falaasyada shaaha lagu shubto iyaga oo sheegaya inay ku jiraan 3 xabbo oo kiniin ah kuwaas oo laga qaado cudurka kansarka iyo cudurro kale oo halis ah dadka qaar ayaa jajabiyay falaasyadoodii shaaha ama tarmuusyadii iyagoo muuqaallo iska duubaya kadibna soo dhigay baraha bulshada dadkaasi ayaa badankooda ku nool gobolka Soomaalidu ay degto ee waqooyiga bari ee dalkaasi Kenya wasiirka wasaaradda caafimaadka ee ismaamulka Gaarisa Axmed Naadir Cumar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanaysan jirin wax cudur ah oo laga qaado falaasiyadaasi shaaha lagu shubto waxana uu sheegay in dadweynaha ay xaq u leeyihiin inay caafimaadkooda ilaashadaan waxa uu leeyahay wax walba oo dalka Kenya soo galaya baaritaan ayaa lagu sameeynaya warfidiyeenada gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa goobjoog u ahaa qaar kamid ah dadku markii ay jajabinayeen falaasiyada shaaha ay ku shubtaan waxana ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeyo aysan adeegsan doonin falaasyadaasi shaaha lagu shubto balse jamlad ama kirli ay isticmaali doonaan xariiro xasan oo ku nool magaalada Gaarisa ayaa waxa ay tidhi waxa aan arkay gabdho dariskayga ah oo falaasyadoodii shaaha jajabiyay iyaga oo sheegaya inay ku arkeen 3 xabbo oo kiniina kuwaas oo laga qaado cudurka kansarka aniga kayga hadda ayaan jajabin rabaa waxaan fiirin rabaa waxa ku jiro saaka shaah kuma shubanin dadka ku nool deegaanadaas ayaa sheegaya in ulojeedada falaaska loo soo galiyay kiniiniga ay tahay in iyaga lagu laayo waxayna ku doodayaan in cudurka kansarka uusan xilliyadii hore jirin uu haddana soo batay xariiro xasan ayaa waxa ay sheegtay in wiilkeeda yar uu saaka ku yiri hooyo wixii hadda ka dambeeya shaaha waan iska dhaafayaa subaxii canjeerada waxaan ku cabayaa biyo dadka qaar ayaa hadda baraha bulshada soo dhigaya sawirro muujinaya iyagoo shaaha ku shubanaya jamlad ama kirli si kastaba ha ahaatee wasiirka wasaaradda caafimaadka ee ismaamulka Gaarisa ayaa ku baaqaya in dadku istajiyaan maadaama uu waxaasi waxba u dhimaynin Saciid Axmed Tamrayse wararka telefishanka caalamiga ah Star hogaamiyayaasha dalalka midowga Yurub ayaa ka arrinsanaya Britain-ka bixitaanka ay ka baxayso midowga Yurub dhammaan hogaamiyayaasha dalalka midowga Yurub marka Britain laga reebo ayaa ku kulmaya shirka dhacaya dalka Australia si ay uga xaajoodaan horumarka laga sameeyay ka bixitaanka Britain ay isaga huleelayso midowgaasi Yurub Ra'iisul Wasaaraha waddanka Britain Theresa May ayaa hore u dalbatay in mas'uuliyiintu ay muujiyaan inay rabaan in la isfahmo waxayna carabka ku dhufatay labada qodob ee ugu adag oo kala ah xiriirka ganacsiga ay mustaqbalka la yeelanayaan Britain midowga Yurub iyo arrinta xadka waqooyiga Ireland madaxweynaha ururka midowga Yurub Donald Tusk ayaa raadinaya ogolaansho si bisha November loo qabto shir gaar ah si wada hadallada waqti dheer ah loogu helo wuxuuna sheegay in haddii Britain ay ka baxdo midowga Yurub iyadoo aan heshiis gaarin ay taasi noqon karto masiibo waxana uu sidoo kale ka hadlay arrimaha muhaajiriinta isaga oo sheegay in tiro ka badan 100,000 oo muhaajiriin ah ay gaadheen qaaradda Yurub iyaga oo aan lahayn dukumentiga looga baahan yahay waxaana hadalladiisii ka mid ahaa Donald Tusk I will call on leaders to stop the migration blame waxaan ugu baaqayaa dhammaan hogaamiyayaasha in la xoojiyo gafafka muhaajiriinta inkasta oo ay jiraan jawaab celinlo xoog leh haddana arrimuhu waxay ku socdaan dhabbadii saxda ahayd inta badan sababtu waxa weeye annaka oo xooga saarnay maamulka xuduudaha gudaha dawladda Nigeria ayaa laashay qorshihii ay dib ugu bilaabayso shirkadda qaran ee diyaaradaha ee waddankaasi Nigeria dawladda Nigeria ayaa baajisay qorshe ay dib ugu hawlgelin lahayd shirkadda qaran ee diyaaradaha arrintan ayaa imanaysa kadib markii dawladdu baahisay dib u hawlgelinta shirkaddaasi wasiirka duulista hawada ee Nigeria ninka lagu magacaabo Hadis Rika oo warkaasi ku baahiyay barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayaa sheegay in wasaaraddu ay qaadatay go'aan adag marka ay baajisay qorshihii dib loogu hawlgelinayay shirkadda diyaaradaha ee qaranka wasiirka ayaa warkaasi faafiyay kadib kulan uu la yeeshay golaha wasiirada bulshada ayaan u mahadcelinaynaa sidii caadada ahayd ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirku shirkaddan diyaaradaha oo loogu yeedhi lahaa Nigeria Air ayaa qorshaha dib loogu bilaabi lahaa si qurux badan loogu soo bandhigay bandhig caalami ah bandhigaas oo ahaa kan loo qabto diyaaradaha oo dhacay bishii Luulyo ee sanadkan wararka ka imanaya deegaanka balbaleyta ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in qoysas Soomaali ah ay qoomiyad kale ku godoomisay deegaankaasi Soomaalida ku nool deegaanka balbaleyta oo ka tirsan gobolka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ay sheegeen inay kala kulmaan qoomiyad kale oo ay deegaankaasi wada degaan dadkan ayaa sheegaya in qoysas badan oo Soomaali ah ay ku xayiran yihiin deegaankaasi isla markaana loo diiday inay halkaasi ka baxaan iyadoo sida ay sheegayaan ay jiraan dhibaatooyin kale oo loo geysanayo dadkaasi Soomaalida ah waxaana ay sidoo kale sheegeen inay xaaladdu ku adag tahay wixii warar ah ee ka soo kordhana waxaad kala socon kartaan wararka dambe fanaanka reer Uganda ee Bobi Wine oo heesaa isu bedelay ayaa sheegay inuu ka cabanayo inuu ku laabto wadankiisa Uganda sababtana waxa uu ku sheegay qaabka sida ay dawladdu u dhaqmayso waxa uu hadalkaasi ka sheegay garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka hor inta uusan diyaarad u raacin wadankaasi Uganda ammaanka ayaa aad loo adkeeyay wadada isku xidha garoonka diyaaradaha ee Entebbe iyo magaalada Kampala waxaana ay ciidamadu wadadaasi ku sameeyeen jidgooyooyin badan oo ay ku baarayaan baabuurta wadadaasi isticmaalaya mas'uuliyiinta dalkaasi ayaa taageerayaasha Bobi Wine uga digay inay aadaan garoonka uu ka soo dagayo Bobi Wine ama xitaa fagaarayaasha ay ku qabtaan dabaaldegyo ay ku soo dhaweynayaan qareenada u doodaya xildhibaanka Bobi Wine ayaa sheegaya inay iyagu hormuud ka noqonayaan dadka doonaya inay soo dhaweeyaan xildhibaanka Bobi Wine ayaa isku dayay inuu isu muujiyo shacabka reer Uganda oo uu isaga dhigo inuu yahay siyaasiga dadka reer Uganda ay ku bedelan karaan madaxweyne Yoweri Museveni Saciid Axmed Tamreese wararka telefishinka caalamiga ah ee Star